xildhibaan faadumo macalin cali oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda goboleedka jubbaland iyo wafdi ay hogaaminayso oo ay qayb ka ahaayeen agaasimiyaasha wasaaradaha waxbarashada iyo dhallinyarada ayaa socdaal ku tagay deegaanka cabdilla biroole oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose. Ujeedka ay xildhibaanada iyo wafdigeeda u tageen cabdilla biroole ayaa daarnaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaalada deegaanka dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo isdhexgalka dhallinyarada. Waxa ay booqasho ku tageen iskuulka hoose dhexe ee Biroole iyo MCH-ka cabdilla biroole, waxayna indhahooda ku soo arkeen baahiyaha wax ka qabashada u baahan ee ka jira deegaanka. Foos Cali Bile oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala MCH-ka cabdilla biroole ayaa ka warbixisay xaaladda MCH-ka iyo sida guud ay shaqada u socoto. Waxyaabo badan jira oo gaabab ah markay noo imaanaysa xildhibaanada sanadkii hore. Sanadkanna gaabkii hore wax badan iska bedelay. Ay ka mid tahay sanadkii hore inaan ku umulan jirno hooyooyinka jiingada banaanka ah, sanadkanna ah hooyooyinku umulinayno guri dhagaxa. Sidoo kale sanadkii hore waxaa jiray oo bilooyin camal naga maqnaa korontadii, sidoo kale korontadii hadda waxay noo tahay day and night. Sidoo kale waxaa naga go'naa sanadkaasi 19-ka dabayaaqadiisi biyihii, haddana biyihii sablaygooda caadi ah u helnaa oo waa haysanaa. ugu dambeyn xildhibaan faadumo macalin cali ayaa faahfaahisay ujeedka safarkooda, waxayna sheegtay inay u kurgalayeen xaaladda guud ee deegaankaasi si ay wax uga qabtaan duruufaha hadda taagan. Annaka waxaan inta u joogno waxaa waaye laba ulajeedo. Ulajeedada koowaad waxay ahayd assessment awal aan sameynay, waxyaabihii ka qabsoomay inaan ogaano, iyo hadda mid horle inaan sameyno oo baahiyaha gaarka ah ee Biroole ay qabtana inaan hadda wax ka ogaano. Haddii waxbarashada tahay agaasimaheeda wixii baahiyo ahaa ka hadlay, haddii dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo shaqo abuurka iyo dhankan bulshada dhallinyarada ee tahayna agaasima Cabdiraxmaan yaa baahiyaheeda si gaara u noodgareysto oona ka hadli doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaan u mahadcelinayaa Amisom in shaqo ay ka qabato Biroole, taasoo ahayd in baahi markii hore aan aragnay maanta iyada ay ka jawaabto, oo haddii MCH-kii ama delivery room-kii ay bedeshay oo awal caqabada ay ka jirtay oo jiingad iyo wax ahaa, laakiin maanta email hooyo ay ku umuli kartay ay tahay, in iskuulkii ay galaasyo kale ku daraan, in musqulo ay u sameeyaan, waa uga mahadcelinaa, iyo dhankii biyaha oo hadda ceel ay u qodayaan intaba iyagana waan uga mahadcelinaa. Hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa local NGO-ga ah ee ka howlgala Jubbaland waxaan leeyahay doorkiina ka qaata. Kamaal Cali Cabdiwaaxid, Jubbaland TV, deegaanka Cabdilla Biroole.